وبرنامجكم يدعم كيهيتها إيرلانتا أفصوماليكا VOL إيه شركة دي أدون ختل قيب تيري كوات تريد هلادا شركة دي معيكو أهدن تهي باللوغة عما برسمها قرن جي تغالي تمناد ماشونا وعلاقات كبوها ودلائيو صورها مركي أي صور بينهين عن عندها اللوطة من كريم وهو سكرت أغشرة جيرا لما يوضو إنو إيبا أغو ترقالي مركي أغلوكي سميالبا وح أغو ترقالي نيوان إسبيلي أو حوق لي حول بشركتي أياد دقن هانتذا لقو داعتا واجيل إيو فارس عالك اللوغة إلاليو داعا يدلك وحي أهاي حير آن قرين أو إلينا آن إتكاري كليا بجدين kolki ay dibato oo arin ay geesin u bixi weeydo masjidin awood leh iyo dawlad loola calala aan ahayn odayadii tolka ee inta badan taladooda la diidi jiray mararka qaar koodna iyaga laftoodu ay dab oogan si oogi jireen gaaro dhulka ma imaan oo qori iyo rasaasi wali gacanta reer miyiga ma soo gelin laba waran hoota dhagaley ah gaashaan falaar maliireysan iyo فرس بحدوه قراضي ميلك بوحتاته ايه جيجة اوغو تاقروني وحلا عنا وحيا هاي عد يعانو ايوه مراها ايدسو بحيسو او حين لقاس لقو قاس بيلي تري انك سو مركي دمي لتو قبع اي سفروه تبيلك كيني ترين هدانا سور مجالو والقو ديمي تري اني وحكرا مقانتا هينا لما اهين مدكور كي لتوغو ايه لو سفري تري مجالوي كحيبها كويالو laga soo gelin jiray laba go'o bafta ah oo ragu qaadan jiray iyo hadba wixii marashi ah oo dumarka looga soo helo haddii la waayana rag iyo haweenba dhuu harag loo yaqiin ayaa la xirin jiray waxay qabeen noloshaas fudud ee ay ku jireen inay nololaha ugu sarreyso oo qoro qadan iyo haybad ku haysataa aysan ifka ku dhaqnayn nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira oo isaga ayaa boqor isu ah إله مودي إذكرنا وحموقا حددا مالين مال ما كميدا أمينتا أو تيرالا أجاقا كبوها دل عيل كويل حوله هلوصو على رسالو دواقي هيسا قيلا عيال سبحضي بربار ببرباكا وكاقايلا ديريا هاي أما وكاعد وناسين هاي ayaa loo dhigtaagayaa eelkana fakeliyihii ma joogaan waxa iyaguna ku sugan hablo quruxdooda lagu sheekaysto oo ama aryasoo aroorsay ama markii mawga loo buuxiyo dhaamanka la caqaabi doona kuwaas ayay barbaasu iska iyo laabtaba ku hayaan marka ay jawaabta geera ku dheereysanayaan ee ay codkooda intii ay gaarsiin karaan gaarsiinayaan hawsha shubaasha waxaa ku dhex qarsoon tartan hoose oo loogu jiro ubogidda dhadigoodka bilicdasan hebel dhawaaqaysa ma maqlaysay codkiisu ma ku soo jiitay muuqiisa ma la yaabtay korkii uu walaanta baaxinayay muruqiisa ma u fiirsanaysay ayay ahayd sheekada habluhu qolka ceelka laga fulo ee la gurya taga iyo weliba dhammaan maalmaha labada kalo u dhexeeya ha ahaatee nin karmeed oo idili wuxuu ku dadaalayaa dhaqse intuu shubto inuu casir dheere labaha cagta u saaro geel iyo farda wixii uu soo aroorsaday fiil horaadkana uu xeryahoodii hortubo taasise waa caadada nin doorka maalinta ceel sida wacan ugu darbadee waxaa jira mid goor dambe ceelka xoolaha keena oo hadhowna uu gobolku ugu dhaco waalkiisna uu ku maadsado waxaa isna ka daran midka kala daadsan ee isaga oo aan saabaankii iyo yeeshii aroorka wadan isa soo dhiga fakara yeeshiis ayuu isku halaynayaa waqtiguna barya lagu naco ayuu uga idlaadaa wuxuu kororsadaa in la kahdo haddiiba qabaal dar ama wadaan uu ka helo tol iyo xidig kolba ciddii uu dawla kula kulmo maalintaas iyada ah ayaa waxaa eelka joogay oo durbo xoolihiisii waraabsaday nin door axmed samater la oran jiray
oo burgal lagu naanaysi jiray. Dabadeed, isaga oo hawshii subaasha ka nasanaya ayaa waxa u yimid nin kala daadsan oo ay aqoonay ahaayeen yeela'aanna u geelisi weli la ooman yahay. Ninkaa oo isna la oran jiray Maxamed Cabdilla Liibaan ayaa wuxuu burgal weydiistay geeraha ku subtay inuu qabaalkiisa amaahiyo. Burgalna durraansigiisii wuu ka yeelay marba haddii aanu isagu qabaalka hadda u baahnayn, haleeladiisuna ay wabax tahay. In Cabdilla Liibaan oo weli qabaalkii haysta geeriina bar u cabbay ayaa waxaa isaguna ceelka yimid barbaar qoyska dhashay oo wixii uu doono hoo mooye aan maya lagula dhici jirin. Waa Cumar Aadan Galayd. Waa 20 jir ay 11 rag ah oo wada gaashaan qaada ay walaal ahaayeen. Waxaa ka dhalan oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabbahood Aadan Galayd oo geesinimo, kibir, madax adeyg iyo hanti adduunyaba loogu roonaaday aynala ahayd inaan intaasba cidina kula tartami karin. Burgal waa ninkii qabaalka lahaa ee waxay degmo qura ka soo arooreen Cumar Aadan. Aadan Galayd iyo wiilashiisa oo 10 iyo 10 ku dhaadanayay ayaa waxaa la deganaa beel idil oo hooskooda harsanaysay saha colaadeed maalintii uu muuqdana gaashaankooda ku gaban jiray. Beelahaas dallada difaaca Aadan Galayd iyo jilibkiisa ku hoos noolaa ayuu burgal ka mid ahaa, isaga iyo intii la ayniga ahaydna uma bannaanayn inay ku gacan sayraan amaba ay diidaan talo kasta oo reer Aadan Galayd oo kale ay soo jeediyaan. Taas isaga oo ku tashanaya oo og burgal iyo yeeshiisiiba inay ceelka uga horreeyaan ayuu Cumarna qabaal la'aan geeli soo aroorsaday. Burgal oo weli nasanaya intuu soo abbaaray ayuu ku yidhi, warkac oo qabaalkaagii ii keen aan geela ku waraabsaday. Halhaleed ayuu isna u beegsaday Dawudii uu Maxamed geela ku waraabsanayay si uu Cumar qabaalka ugu keeno. Maxamed wuxuu ku jawaabay, wargeelii weli barbaa iga oomane ii kaadi aan israaciye. Burgal baa inta Cumar ku soo noqday intii uu Maxamed ku soo yiri ku yidhi, Cumarna intuu dhab u canaantay ayuu ka labaa dib u celiyey, markaasna isaga oo aan qabaalkii wadin ayuu Maxamed ka soo noqday. Cumar Aadan oo maraha dhowr halaad oo uu geeriisa ugu jeclaa ay ku ololeen ayay carad degsiisay oo inta burgal haaraan iyo canaan ku asqaysiiyey mar saddexaad dib u celiyey, uguna hanjabay hadduu boogaan faramaraan ula soo noqdo daqas dhiig leh inuu iska hoorin doono ceelkana kala casaabi doono. Labada nin ee dhexdooda ay burgal kabuhu kaga dhammaanayaan waa Maxamed iyo Cumare, waa ilma adeer awowga ay ku kulmaan uu aada u dhow yahay. Mar saddexaad ayuu burgal ku noqday Maxamed oo aan waraabintii geelu u dhammaan, kuna yidhi, Cumar Aadan baa qabaalka doonaye, Maxamed oo biyo dambe oo aad ku shubtaa yeeshidin. Maxamedna barbaar kibir ka buuxsabay buu ahaay. Intuu yidhi waan caroonayaa ayuu sidii magangooye la maagay isugu soo kobay. Murtis meel uu ugu mudnaa intuu la soo booday ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo darooriyey. Saa wixii biyo ku jiray oo dhan baa mar qura ciidda ku arooray, isagiina halkaas ayuu ku dhaqan beelay. Qabaal uu jabiyey awgiis Maxamed in Cabdilla Liibaan waa kii ku baxay gacanta Cumar Aadan, dabadeedna geyigii la deganaa oo idil waatay dheeladu saabatay. Aadan Galayd oo dhalay barbaarka dhagarta galay waa tuu maalmahaas hara doolood ku maqnaa ee uu arooska ku ahaa. Odayadii isaga jifada u ahaa waatay isku dayeen inay arrinta furdaamiyaan oo in la kala aarsado ay baajiyaan. Markaana waatay Aadan fariin u direen, fariin wixii dhacay ay ugu sheegayaan, isla markaasna inuu halhaleel ugu yimaado ay kaga codsanayaan. Ha yeeshee warkii dilka ku saabsanaa iyo fariintii odayaduba wax dareena ma ay geline ila xilkiisii ayuu iska adkaystay. Qoladii in Cabdilla Liibaan ka maqnaa waatay ogolaadeen mag 100 halaada in ninkoodii laga siiyo. Kolkaasna odayadii Cumar Aadan jifada u ahaa waatay geelaa degdeg u ururiyeen,
meelna isugu keeneen marka laga reebo hal qura oo ay ahayd qoyskii uu ninku gacantiisa ku baxay inay ku soo daraan. iyada oo arrida ay halkaa marayso, waa tu aadan galeen isa soo dhigay. markii la iswareystayna, waa tii hadalkooda ay odayadii ugu soo gabagabeeyeen. aadanow, ilaahna saamahaaga soo qaad, annaguna waaba ku sugayn. taasoo uu kaga jawaabay oo bilaabaanan ka hayn, oo uu ula jeeday colaadda aroosan armaan uga sii dara. sawaalkaas ba-aan halis looma araga kaftan baa loo qaatay. geelii magta loo soo soocay iyo tuludda isaga laga sugaayo ayaa haddana loo sheegay. markaas ayuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday. abbaar haddii hadal laga dhowraayay ayuu yidhi, ragow, horta jirtaayo geel ilaah baa xeradayda ku subay oo iguma yara, hal keliya bixinteeduna waxba iguma aha. markaas buu aamusay, madaxa ayuu hoos u foorariyey, dhulka ayuu jifeeyey. dabadeedna intuu cirka dhowray oo hadalkii ku noqday ayuu yidhi, haa, waa run oo geel iguma yara, waxaase ceeb iyo foor xumaba igu ah, hal aniga igu magacaaban oo sumadda geelayga lihi in geel kale ay ka dhex muuqato ama maalinta ay aroorto dar aan kayga ahayn ay soo gasho. goobtii iyo odayadii fadhiyeyna wuu isaga dhaqaaqay. weedhaas adag ee kibirku ku dhan yahay rag aan ku quusan ayaa ka daba tegey. waxay isku dayeen inay u caqli celiyaan, ha yeeshee kuma ay guulaysan. jawaabtii uu siiyey waxay noqotay su-aal uu iyagii ku soo celiyey oo ahayd, waynu isxoola naqaane, geelayga ma laga helayaa tulid aan sumadaydu ku dhignayn? waxay ku yidhaahdeen maya. kolkaas buu yidhi, haddaba sidee baan hasha layga doonaayo ku bixiyaa? sumadda miyaan ka leefayaa? si walba markii wax loo tusay, waana iyo wax u sheeg kolkii lagala quustay oo lagala samray ayaa faraha laga qaaday. saabulaan baa aroosmay. maxamed ina cabdilla liibaan silibkii uu ka maqnaa ciil iyo caraa wada digsiisay. waa la isduudsiyaay, wax walba kibir hadalka iyo cayaayilka ayaa uga daraaday. cumar oo ahaa ninkii uu maxamed gacantiisa ku baxay waxaa lagu naanaysan jiray cumar aji, waase wanaaggii lagu bartay iyo ragannimadii uu bulshada dhexdeeda kaga caan baxay. halka uu odaygu arrinta ka istaagay ayaa la foor xumaatay. tub aad u qalloocan inuu ku dhambaynaayo ayaa u muuqatay. markaas buu ku tashaday inuu la hadlo, inuu ka dhaadhiciyo waxa laga doonayaa inay aad uga yar yihiin waxa lagu daboolayo. wuxuu go'aansaday inuu ugu masaleeyo nabad tulud keliya lagu helayaa inay cidla ka qaadasho tahay. markaas buu inta usoo galo fariistay ku yidhi, aabbow, hashaas bixi oo saddex sababood dartood ku bixi. odaygii baa inta xaggiisii dhowray oo indho quursi buuxiyey ku eegay, ku yidhi, bal wad saddexda aad sheegaysaa maxay yihiin? markaas buu yidhi, waa marka koowaade aniga ayaa ninka dilay oo ma dafirsaniye, hasha sidaas ku bixi. waa marka labaade aniga oo 12 jir ah ayaan talada tolka i galaye, aniga oo maanta 20 jir aha iga saarin, oo haddii la idilo dib dambeeta u geli maaye, taana ku bixi. waa marka saddexaade ninka dhintay waa sokeeye, gudab sokeeyena lama hayn kare, taana tuludda ku bixi. aadan galeen wuxuu hadalkii inankiisa u qaatay hadal nacas, mar qura ayuu doqon ula ekaaday, sidii isaga oo shir weyn iyo geel lagu dhan yahay ka dabeebanaya ayuu inta istaagay cod cara ka buuxda ugu jawaabay, hadalkiisiina ku soo gabagabeeyey, war wiilka ifka laguma ciyelina, ma uurka hooyadiis baa lagu ciyela. weedhaas oo maantaa kadib ay bulshada soomaalidu badiba u qaybtay, iyadana ba iyo hoog mooye hadalkama dambeyn. odayadii xigtada ahaa ee magta soo uluuliyey iyo raggii inta isxilqaamay
qaalin iyo curanba geerashooda ka soo soocay ayaa tala isugu noqday. Waxay isweydiiyeen arrinta aadankii jifada u ahaa uu sidaan ka yeelayo sababta ay iyaga u cuslaynayso. Waxaa la garowsan waayey halkii uu odayg waxaajada iska taagay, taasina waxay sababtay go'aan aan qaadashadiisa waqti badan ka isaga lumin oo ahaa nin waliba tuluddii uu hortii geeliisa ka soo celiyey inuu xeladiisa ku ceshado. Tulu dheeraada nin ku yabooha oo tii aadan laga rabay halkii ay ka maqnayd soo joojiya la iska waah, colaadina sidaas bay isha baalkeeda u soo jinsatay. Maxaa dhici doona? Aafadu halkee bay kolka hore tas odhan doontaa? Guryahee bay ku dambayn doontaa? Maanta lama ogeyn. Ninkiisa waxgarad ahaa wuu garanayay daruuro colaadeed inay geyiga dul hubshaynayaan. Waa la isdareensaday, diiladii ayaa dhabowday. Daa'imo caruureed mooyee qaangaar waliba qacda dhici doonta wuu u dhegtaagayay. Aadan galeen mooyee nin aan dareen gelini beelaha kuma jirin. Waxaa dhacay wixii uu ka falay iyo waxa soo aadan sidii nin moog ayuu goor waa bari ah wiilkiisii Cumar Adfi u yeeray. Wuxuu ku yidhi, orodo geeli horweynkaa u kaxee doolo iyo reerihii aan dayrtii hore arooska cusub ka asoosay. Cumarna hawlaasan aabbe, ayuu yidhi. Nimankii uu ninkooda qabay magtiisiina uu aabbihii duusiyey oo duulaana iyo waxaa isharay Cumar oo geeli doolo u wada balli dhowr kilomitir buuhoodle xagga waqooyiga ka xiga ayuu eebba isaga horkeenay. Ballaysima wacan intay u qaateen ayay halhaleel warmihii ugu boobeen. Dabadeedna isaga oo gal dhiiga ku dhex jira ayay isaga tageenoo fardahoodii ka jeeladeen. Ilaa maantadan la joogo waxaa balligaas lagu magacaabaa Cumar Adfi, sidaa darteedna kol walba oo lacag maraayo waxaa la isxusuusiyaa sheekadaas naxdinta leh iyo tala xumadii dilka barbaarkaas sababta u ahayd. Waxsan laguma qaato, maxaa xigi doona? dhegaystayaal, marba haddii Cumar Adfi haadan lagu cashaysiiyey maweesaa dhowran, rag allow maxaa dhici doona ayaa la iswada weydiiyey. Wiilashiisii tirada badnaa isaga ayuu ugu jeclaaye, maxaad aadan galaga ka filaysaa? Oo waa ninkaad ogeyde? Waa ninkan sheekooyinkiisii qaar kuu hormariyee? Waa kibir hadalka ninkii badnaaye, muxuu yeeli doonaa? Cumar in la dilay markuu maqlayba dhulka ayaa la wareegay, wuu ismadax maray, wuu qaadan kari waayey. Marnaba kuma ay soo dhicin in wiilkiisu uu dhagar qaba ahaa in Maxamed Cabdile Liibaan uu kas iyo maag u dilay oo weliba qabaal aanu lahayn dadkii isku makalay. Kuma soo dhicin isaga qudhiisu inuu diiday tulud qura oo magtii ninkaa kaga soo aaday inuu bixiyo. Intaas oo idilba aadan ma xusuusan, maxaa yeelay maantaas ka hor lama ahayn ruux uu dhalay in la dhangadayn karo, iska daa in la mawtiye. Dhinaca kale, dhalinyaradii ay Cumar xigtada dhow ahaayeen iyo gaar ahaan barbaartii ay wada dhasheen ayaa sida odayga iyaguna dhab u gadooday. Waxaa ugu daraa barbaar ay kalabaha ahaayeen oo inta samri kari waayey halkii la isugu yimaadaba ka marin jiray gabayo iyo geeraaro baroora oo dhiiggu da'ayo. Bilowgiiba Tixfariina ayuu walaalkii ugu diray xabaashidii dhowaanta la geliyey, isaga oo u ballan qaadaya inuu u aari doono oo rag badan oo awgiis loo dilay uu si degdeg ah aakhiro ugu arki doono. Wuxuu yidhi, wixii hagar ah aakhiraba waad ka hadli doontaay. Haddeed iyo haddeed ahaan, haddaad habaqla mayd weydo ifka igu habaar Cumar, haddaan hibashadaa raagin. Maalin kalena fariin labaad ayuu godka iilka ugu diray isaga oo toos ula hadlaaya una sheegaya ragga aawadii loo gabawari doona iyo guud ahaan colaadda ba'an ee dilkiisu uu geyiga ciideed u soo jiidi doono. Wuxuu yidhi, iska da'aya Cumarow, rag baan calaf u laabnay inay aan caafimaad iyo sugayn. Caano darareede ciiddaba maraha waa la rogi, caawa dabadeede oo cuduurahooda isku jabi.
nimanka ciideed kul saddexaadna wuxuu tiriyey geeraar calool xumo iyo tiiraayo miirani ay ka muuqdaan, kaasoo uu ku xusaayo sababaha uusan marnaba cumar aji dilkiisii ku iloobi karayn. Markaas buu yidhi, saatiicii cumar aadan silicay u dileen, baarqabkii inay steeyo suudigay ku qasheen, saddex jeer noqodkii wallee saa ma ilaawo, geed dheer oo aan la laaci karin dushiisa ayay nabaddii isku shareertay. odayadii samajeclaha ahaa ee hortiiba xaajada ka taliyey asii aadan gabeel soo loodin kari waayey ayaa tashi kale dhulka u xariiqay. waxay istuseen dhiig dambe oo daata inaan cidina ku bulaalayn inay baatiyaan ayay tala ku goosteen. markaas bay gooyeen nimankii cumar diray markii koodii la duusiyey in rag loo diro oo waxa ay maagan yihiin ee xiga laga soo ogaado. waxaa ergadaas hor maray nin la odhan jiray Cali Baar Gooye oo dagaalyahan ahaa, isla markaasna aftahannimo iyo ergayahannimo labadaba ku tilmaanaa. dhowr cisho kadib ayuu Cali ku soo noqday halkii laga diray, durbadiina shir weyn ayuu wacay. saa waa la soo dhoobtay. nin hebel la yidhaahda ma maqna, aadan galay wuu fadhiyaa inamadiisii oo caro iyo ciil daraaddood salka dhulka ku hayn la-ina way joogaan. waxaa isna goobjoog ah qoorwaa jaamac oo aadan ay ilmaadeer ahaayeen, isaga oo da ahna umaamadkii hore ee daraawiisheed soo gaaray. wuxuu ahaa nin halkii shiran lagu yahayba ka taliya. hase ahaatee sida ina galayd u xuslinta nabadda looga fiicnaa. Cali Baar Gooye oo madaxa ergada ahaa ayaa afkiisa la dhowrayaa, waa la dheerayo, waa la sugi la-yahay, isna wuxuu doonayaa in geedka lagu soo dhammaado oo nin kol dambe iman doonaa aanu saan iyo salaan hadalka uga kala goyn. shanqartii kolkii ay dhammaatay ayuu raggii iska dhex taagay, warkiina ku bilaabay, ragow, waxa aanu maanta wadno nin waaran iyo nin uu wadkiis galay, ayuunbaa diida. wiilhoogii makaalsadaha ahaa ee geeska wax ka fadhiyey cumarna ay isxigeen ayaa inta soo booday yidhi, war ararta naga daayo, noo sheeg waxa aad nimanka kala kulantay ee aad kala soo noqotay. Cali Baar Gooye wuxuu ku jawaabay, saddex arrimood ayaa nimanka ka wadaa. waa marka koowaad ee ninkoodii oo ay duudsiyaan, magtiisiina ay ka haraan. waa marka labaad ee cumar aadan oo ay 120 haraad ka bixiyaan. waa marka saddexaade tolka oo wixii dhacay ka heshiiya. wiilhoogii makaatiraha ahaa ee geedka wax ka fadhiyey cumarna ay isxigeen ayaa inta kol labaad soo booday, wuxuu Cali ku yidhi, maxaad adigu kaga tagin lahayd? Cali Baar Gooye wuxuu ku celiyey weedhii uu hadalkaba ku bilaabay ee ahayd, waxa aanu wadno nin waaran iyo nin uu wadkii galay, ayuunbaa diiday. qoorwaa jaamac oo kaalkiisii inkaa raagil gelaya ayaa su-aal qalloocan goobtii ka soo jeediyey. weedha ah hooyday ayuu halhays u lahaaye, wuxuu yidhi, hooyday, cumar aadan oo nool ma la helaya? Cali Baar Gooye wuxuu ku jawaabay, maya. saa qoorwaa baa yidhi, haddaba nabadna la heli maayo. dabadeed aadan galeed baa kacay oo inta hadalkii booba yidhi, ma waxaan qoorwaa idhi, mase waxaan ninkaa nacabkaa ee fariinta keenay idhi. qoorwaa waxaan idhi, ina adeerow hadalka tidiyaha igala noqon oo raggu weysgadiyaaye, weedha aad maanta tidi beri iyo weligaaba ku adkayso. ninkaa nacabka ah ee fariinta siday waxaan idhi, tala iyo tabartoona kaagama baahdiye, wixii aad itali lahayd adigu istar, laguma raagine. degdeg baa geedkii markaas looga dareeray iyada oo waxa soo aadan aan la hubin lase malayn karaayo. Cali Baar Gooye ergayahankii taladii uu keenay haddiiba lagu diiday ciil buu la caraabay,
sidii nin waxaa dhici doona la ogeysiiyey ayuu caynka hoosta ka geliyey oo geyigii jilibkiisu deganaa oo idil reer aadan galeebna ay ku jiraan toban geedi ka durkay. Maxaa xigi, maxaa la kala mudan? Dhegeystayaal, haddii la isu garaabi waayey cumar aadan galeyr hadduu dilay in cabdilla liibaan jilibkii uu ka dhashay haddii magtiisii la siin waayey, markaasna cumar roogu aaray kuwii laga dilay markii loo ergeeyey haddii ay xagga nabadda u xagliyeen, haddii ay ogolaadeen ninkoodii oo ay duutiyaan iyo cumar oo ay 120 haraad ka bixiyaan wixii dhacayna laga heshiiyo. Aadan galeyr iyo wiilashiisii hadday taladaas wacan ku gacan sayreen, haddii dagaal mooyee tala kaloo cidili ay u dhadhami weyney, haddii ay intaasiba dhacday ma waxba haray. Sow hoogga iyo ba'a soo aadan lama odorosi karo. Waatay ku mahmaahi jireen hadduu malag dhawaaqaayo miidaama dhagama lehe dilal baa la guddoonsaday. Hase la guddoonsaday maxaa laga helayaa la isma weydiin. Cumar iyo Maxamed labadii nin ee la isugu aaray miyaa iska ku soo noqonaya, mase kuwo kale ayaa la raacin doonaa? La isma weydiine su-aashaas inta laga ilduufay ayaa fardo iyo qalab dagaal wixii la heli karay la isu urursaday. Jilibkii cumar dilay kolkii koodii la duusiyey way qaxeen oo fogaadeen. Kol haddii ay nabaddii ceel dheer ku sharwatay jawaabtii aadan galeed iyo qoorwaana loo soo tabiyey, maxaa dhigaaya rumanka warmaha lagala soo gaari karo? Waa waxba. Maalintii dambe ayaa waxaa dooxateeyey aadan galeer 7 barbaar oo uu dhalay iyo rag uu qoorwaa ku jiro oo dhagar ku tashan. Waxay heleen baa la yidhi 4 nin oo walaala ah kana tirsan qoladii uu cumar aadan gacantooda ku baxay. Sheekayaqaanadii aanu soo gaadnay waxay wariyeen oo yaab leh 4 walaalaha ay ahaayeen kasoo kow aadan iyo iyagu inay habro wadaag ama ilmahabreed ahaayeen oo 4 iyo isaga hooyooyin uur wada jiifay ay kala dhaleen. Haddii ay run tahay maxaa talo isku beelay? Maalintaas maxaa 4 isku meel joojiyey? Madareenka aadanaha ayaa lagu sirrabaay umale. Runta aan duugoobin wax kastaba ha uga jeedee, aadan galeyr sidii dugaa gaaja dubatay oo tulud banjoogowday indhaha ku dhuftay ayuu farxad kala batay. Kaalkii uu sitay ayuu si wacan gacanta midig ugu qaabsaday. Nimankii 4 ahaa intuusan dilka ku bilaabin ayaa qoorwaa jaamca ku yidhi, war magacaa jiriye islaantii ku habaryarta ahayd mid u dhaamiya u reeb oo cabdi baa 4 u raga nimo roone isaga birta ka baati. Aadan galeyr wuxuu yidhi, qoorwaayow maanta ka hor intaa waad ila dhaantay, warbi'i waaye haddaan cabdi tima dhaqadaayo boos ilaa war maxaan ka dilayaa, ma dhiiggiisaan wax noodaya. Qoorwaana taladiisii kuma u adkaysane aadan iyo 4 ayuu faraha isaga qaaday, halkii buu 3 cabdi ku jiro dhegta dhiigga ugu daray boosna uu ku sii daayay. Qoorwa oo oraahda hoyday halaays u lahaa ayaa boos oo sii socda 4 ku fiiqay, kolkaasna aadan ku yidhi, hoyday walleekaas baa ku dili doona. Maalintaas kadib dagaalo badan asii yaryaroo aan loo magac bixin ayaa dhacay. Gaadmo iyo bareer, duulaan weyn iyo gulufba dhowr maalmood baa fooda la isdaray. Guryo doora ayaa haawaday, dumar badan baa asay xirtay, caruuro aabbayaal lahaan jiray baa agoontoobay, timo cagaar aan tiro lahayn baa hadda loo waray,
gorgorkii iyo tukihii baa inta ku degay hilibkoodii ka haagay. Iyada oo aan cidina ciidda ku rogin baa 20 kilometer gaga cidla'a looga dhaqaaqay. Gablan iyo guryo ba'ay baa labadii dhinacba la soo gudboonaaday. Dagaaladaas yaryar asi isdaba jooga ahaa ayaa waxaa ku soo shaac baxay Boosi Laawe oo ahaa ninkii uu aadanka leer liidi jiray ee maalintii uu hortiisa walaalihii ku laayay isaga dilka ka baajiyey. Wuxuu muujiyey dabadeedna loo aqoonsaday inuu yahay dagaalyaqaan haddana geesi ah kina adaygna ku darsaday. Dabadeed Boos oo isu diyaarinaya goobo waaweyn oo uu maraha islaaha way soo fool leeyihiin ayaa u socaalay Lugaalo ugu horreysay fardaha la isku hadlayn karo meelihii laga doonan jiray. Farda wanaagsan in looga bartay ayuu u tegey. Wuxuu rabaa inuu ka iibsado baxdow ceelkii la baday uu kaga baxo. Wuxuu u fiirsado markay foofayaan iyo markay soo xiroonayaanba maalmo dhowra kadib ayuu ilaalaystay faras baroora oo ay naftiisu ku xasishay. Markaas buu go'aansaday inuu kaasi noqdo neefka uu ciid kula noqon doono. Gorgortan dheer oo adag kadib ninkii faraska lahaa wuxuu ogolaaday 9 qaalmood oo ugub inuu Boos ka siisto. Ha yeeshee faraskii iyo geelii goortii la kala meersaday ayaa waxaa qaalmihii ka daba booday mid marcurada oo igar ahayd. Ninkii faraska laga iibsadayna intuu buuqeeda u bogay ayuu Boos ku yidhi, dumarka 3 ah ee ii dhaxaa waxay iiga furan yihiin inaadan faras meesha kala tegayn haddii aan qaalintaas geela 9 ah ku soo tobnayn. Isna faraskii iyo qaalintii intuu faraskii doortay ayuu maqaarkeediina u tuuray. Maalintaasna wuxuu Lugaal kala laabtay roor godan faraskii la baxay ee ciid iyo hawd oo idil ka soo shaac baxay. arrintaasi markii ay dhacday ayaa aadan galeed iyo raggiisii tashi isugu noqdeen. Waxay isweydiiyeen war kolleyi dagaal waa lama hure Boos Ilaawe ayaynu ku beegnaa. Dagaalyahanadii reerka midba mar markii magaciisa la soo qaaday ayaa ugu dambaystii waxaa la isku raacay Cali Baar gooye mooye Boos cid u babac dhigi kartaa inaysan jirin. Waxaase la isxusuusiyey ninkaasi inuu iyaga ka taloobay oo geyikooda ka fog uu u guuray kadib kolkii laga tala diiday ergeyntiisiina loo tixgelin waayey. Halkii lagu sheegay inuu degmaystay ayaa rag loo diray. Hase ahaatee in reeraha lagu soo celiyo waa lagu guulaysan waayey. Waa laga soo quustay in dagaalada lasoo geliyo. Isaga oo weli hibanaya sidii loo galay ee taladiisii wacnay dabaysha loo raaciyey welibana uu aadan galay ku aflagaadeeyey ayuu ku soo jawaabay, nin iceelay igu ceel bixi maayo. Huq iyo niyad jaban baa lagala soo laabtay. Nimankii Boos Ilaawe hormuudka u ahaa Duulaan Bareera ayay soo qaadeen. Maalintaasna waxaa dhacday goobtii weyneyd ee lagu hoobtay, goobtii taariikhda bulshada ku gashay magaca ah Dabooran. Inkastoo labada dhinacba uu meydku tara beelay, haddana nimankii aadan galeed iyo qoorwaal ahaa ayaa la batiyey oo halkaas lagu daaduumiyey maalintaas. Maxaa xigi doona? Ma halkaas baa lagu kala joogi? Mase hoog iyo bac kale ayaa dambeeya? dhegeystayaal, hiddaha Soomaalida kuma jiri jirin qolada maalintaas laga ilhelaa inay isdhiibto. Sidaa daraaddeed aadan galeyd iyo qoorwaa jaamaca raggii lahaa, inkastoo goobtii Dabooran lagaga adkaaday, haddana inay aabsadaan moodiye inay sidaas dagaal kaga haraani facsar bay la ahayd, geeri bayna ka xigeen. Maalintii dambe labadoodii oo isguubaabinaya dirirta soo socotaa siday noqon doontana malaynaya ayaa nama socota ay u yimaadeen, kuwaasoo markii la iswaraystay u sheegay Boos Ilaawe inuu Lugaal u socaalay
دوان كلا صو نقضي فرس عن إسقى أو كلا لا علق لنا مقل ما يعيش سنة رود جذن ليراهل دارت أسبوع أرن كلا إسنا هو كلا هو إلا ذي نقال وسدان هذا كهر إذا إسقى فرضه عن لدون تري وكثير عبتي دبورا فرس كم يرى إذا نتي فردونا جلو قبرتي إرور قدن و بوسكسو قدن كري أيو أبار مركي أي كل مانا نتي باكوية آدنو فرس كان كاقل آيو وحي أنكو إرادة هدي آدقا سينايسو أنيقونا بلن بان كل قلية آدنا وحكو توابي هوراسا يقدون نتي فرس كلاها أيا مركايري وحي إريادة هدي أي كبحصلان وحي إساق إريادة أي قاران حورها قوة كوئلس نكي فرس كراها انتو لبقية طبعا قال موض قدوسي ايو آذنن نقال كرسو لابتي فرس اسنا ريد عانك نغضي وقضو لاي فرس كي لبحي انا قلي ايو هجيسي شرب انتوي مادي اشي اهي بوس الاوي اينو كوبيقنا أي مرك على سلو سوق هذا قال المحوري أنا جاي يا بوس سوكا يا داية أو صدق عليه ما درتود يقول بقى وأمدك هو هذا فرس كي يقضى ولاية وحو أري ذاك ما بحصلان وحي أري ذاك ما جاران وأمد الرباط بوس والكلية أنا جت الرباطوبة وإيديه وأمد صدق هذا ملك أو قرة أيوب بوس وحكتورة أنا جت ملك يا بلحدوبة وأسوه كيميرو وحانا هاي لبا مدقلي هذا الكمدا بينه سلاس بالغ فاتحيست قومتي لستقاي ايا دعضي فردوه بصدق يقدر يراك وشوكتا ايا لعيس رسو بحي وابرغ دير هوتوينك ايا ورمهي بو عالوالي با لولين ايا سود ايا لعيس داري محان ندور الكيال محادر مذو بحي المهي لغسو دارسي جيدة تيفة محاكليس قومتا سقلين ايا بحذو نكي لها لغتوري قوبوه سكرامك عليها تاني واحد وحجاجن لنعواليبا انتي لغدي وحكوبا قياسان شليني كل بكي لباتيو ايه عيبتا ايه مغا حمضو رائع شلين وايام بايان امانتانا وحال لباتي او قوبتي لغهالي بوس إلا ونمكي وامان دولها واها وقال لبقى ايدي كودي لغارانا ورمهي ايبوينكي بالغو بوبي من بسن من بو ايغان اياي اذن قليل ايام ميل يرد رسمو حكا اركي بوس إلا او كتوغا فرسيسي رور قدن لبحي اسنا قدو راي انتو نذيقي لبسد حسير كدفتي ايو اسكد بچارا هدي اولستي من يهي او ما يجين يهي انو هوتالا ميل حاليسا كردفتو ايو قدو راي هور ابودي استغو اقاقي قعنتي او اذن كورو قادي ان نبس شادر كسو صعوه فرسي مركو سيدا هوري ugu booday ayuu boos ilaa wana aadan hoota halgaad ah ka gaarsiiyay oo teeniga midig inta kaga dhuftay dhinaca kale ka dusiyay iska dhaqaaq aadan kulku arkay inuu dilan yahay ayuu qoreeda ka eegay boos oo dhaafaya hayeeshe isla markiiba neefkiibu ka dhacay soo halkaasna kuma ay rumoobeen weedii qorwa ee ahay hooyday walle kaas ba ku dili doona waxa la yiri raggiisii oo bidhaanta qadow laayay oo aan lagu toogin ay soo kacisay ayaa soo dul joogsaday aynaankii faraska ayuu wali ku dhagan yahay naf qumaanise kuma jirto waxay ku yiraahdeen war aadan bal waran sidee bay wax ku gaareen isaga oo dhab u taahaya ayuu yiri maxaad iga wareysanaysaan markaan tabar hayeena tala ma hayn haddeero aan tala hayaa tabar ma haye adduun ikhatal waxay noqotay maamaha iyo oraha lagu taamiro qaato oo aayaha isla weynida in badan inaga baraysa maalintaas kadib maskaxiyahanno badan oo soomaaliyeed ayaa sheekadaas gabayadooda ku xusay iyaga oo bulshooyinkii iyo beelihii ay ku dhex noolaayeen aayaha taraxumada ku tusaaleynaya waxaa malahayga ugu caansan ismaaciil mire oo gabagiisii isaga uu kibirka waa lagu kufaa ku taariikheeyey qaar ka mid ah raggii soomaaliyeed ee isbiday dabadeedna ay laandeeyey la duushay tabkii daraawiista kadib waa gabaygii uu tiriyey ee uu ula jeeday saakintii kibirka badnaa
عرب الأورنتي إنجليز كل مركولات عرب قبصينا وأصوا مجاوي وقبل وقفر فرتي أرتي فيها القبصي أنا قتي إنك سوك الله أما كبتيو أما كوف دارفورة بتكلون كتيرة كي كتا هاي أما سكوب شاها كل جود الضومها ربو قيم شيء كمستي قفوا البابا وحي روكتي وي وألا كلانسينا ننعي عن السوكر ورسانين كاهل أقال إنت أصلا وكحتي دي على ذي قوالك أي تلحبادي أهر سيدي لحنا كوسر هل عوي قيري إيكو سيسي إيكاسي واي وحوا قبال وانا كوانا يحقو كبير كوان لقو كفا كاهل أقال تدعو كالي وإسلا تحلاس كتير لنا وحو إسماعيل سيقارة وحسي آغان قلائريو قال ده هذي وكبحي قال هانا ولدي سياهي حسن سيدي كبحي مسلم مدان كله فيا يوحي وكده في وكيرها كرانكو رها إنا قلائر كهي قدال كي يكاركو بمتوغين هدوء كينا تلودي يبالا عد كلياكو مترين كيو قورسة يحرق وكبير كوالا وكفا كهلو قال مانسيها كي عانكا اي محمد دورا اللي اورنتي اي اسنا سيدة اسماعيل يا لك استقع او قدان لان من اي واحد بلان دقان وراج اهايين او اوتير قوان صدي اي اوتري يجبه يسي قول سديد لبحي مركز نتدعو الى كرميلا وحسي كوبر وحسي قبال كي عمر اكيد الولدتي لي يعراد يكدن بيسي اهلا وهوبتي اهلا قلعيرنا وكبحي وحويري قضب كرانا وادو يدير قضان كفا ليه مشاتين قرابو يطر يقيم كرواي علي قرينا حورا يقب ايو ويقرح ذي يقاسكي كل عاي اهلا بوقا حديث لي قبال كي فريبي لهيد ويرقو رراي قبياك لأولورنتي لي سقول لي حلسي قد قد يا اسمنا قبل دير او كل سغال بقول يصدرنا دي اوتريي شركه عكو سو قاده اسكا اورلا غاس نقسان اي اوغاسكي قولودا او وا بعد لعك تلسن اي كيفنا او مرها كو دريماي ايو قيب قبل غاس كميده و خو كو خصوصينيا تل حمدي دعدد قبالك كو عنيد يو هوق يا با و خي لبدي قورو اسكو ماغاي كسو غاري مركاس بويلي ديد قسا وحان دمهين با خريباي dil iyo daarooda tala xumada doogteeda waa lagu dufoobay degabaas ka badan reer intuu lumiyay deel qaafi qabaalkii daloolada rag buu digay naftiisii yadun haday gashaan kaba kaceen degaladoodii iyo caligarigu doorku ahaa gabalkii daaduu iyo suubaan wuxuu dibiciya dhalay mowska loo dadabiyo rawaxii daboolan buu ku go'ay duulkii reer garooday dugaa kama dhalgeen kibir haddaan loogu dowgareen. Egestrial, pravi skita kan se jeidu manta alka, hei lotu,